السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيارتنا داوانا إساي كسور دوادا وروحي نغسو غاري دالك قده إساي دبدي سبا وهذا هنو كلاياتك داواتان تلفوشن كإستار حالونتو وكل إيهي مغالا ده هرقيسا واركا وحا ودي يارانيغو أفرح دي حويرر قد بدا وركي نوغو دور كروان لهنا وحا كميدا TV-ga Star oo warbixin idii ka diyaariyay xaaladda abaaraha deegaano ka tirsan gobolka Saraar. 26 qaxoonti Soomaaliya ayaa ku dhintay dalka Yemen kadib markii uu ku dhacay gantaal ay soo rideen kooxaha ka dagaalamaya dalkaasi. Dad ay abaartu soo barakicisay ayaa soo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Dalka Siiriyana in ku dhow 60 qof ayaa ku dhintay gantaal ku dhacay masaajid ku yaal dalkaasi. Taawadayaal intaasi waxay haayeen qodobadii warkeena ugu doorka roona. Iminkii haatan waxaad u diyaar garowdaan isagii oo faahfaahsan.